in laga orooba ma fududa waxay u baahan tahay waayo hantiyaha caalamka oo dhan ayaa waxay hadda reserve ku yihiin o ku keydsan yihiin lacagta dolarka marka in la badalaa horay loo bedelaa ma fududa qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda africa ayaa waxa ay dhowaan ka qeyb galeen shir caalami ah oo ka dhacay dalka faranciiska hogaamiyaasha qaaradda afrika ayaa waxa halkaasi ama madashaasi oo lagaga hadlayey heshiiska maaliyaddae cusub ee dunida waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen hadallo aan hore looga baran hogaamiyaasha afrika oo ay dhiiranaan badani ka muuqato taasoo ay kusoo bandhigayeen xaaladda dhaqandhaqaale ee dalalkooda waxayna si gaara uga hadlayeen arrimaha dhinaca maaliyadaha ama hay-adaha maaliyadaha ee qaaradda afrika ka hawlgala iyo yes, sida looga baahan yahay in ay dunida la jaan qaadaan ama duruufaha kale ee dalalkaasi ka jira afrika ay ka mid tahay isbeddelka cimiladu waxaa shirkani si gaar ah hogaamiyaashaasi uga hadleen amuuro dhinaca dhaqaalaha taabanaya shirkan waxa uu ku soo beegmay iyadooo dhowaan madaxweynaha dalka keniya uu sheegay in hoggaamiyaasha afrika looga baahan yahay ama qaaradda afrika lafteedaba in ay ka maarmaan lacagta dollarka isticmaalkeeda taa bedelkeedana ay isticmaalaan lacagaha dalalkooda ee gudaha si dhaqaalaha iyo isdhexgalkuba uu noqdo mid xoogan islamarkaana nolosha dadka afrikaanka kor uqaada haddaba qodobkan aynu ku falanqaynayno arrimahaasi gaar ahaana hadalkaasi madaxweynaha kenya uu kaga hadlay isticmaalka lacagta maraykanka in laga maarmo ayaanu ku eegi doonaa falanqayntan saameynta yeelan karto iyo weliba caqabadaha hogaamiyahaasi laftiisa kaga iman kara maraykanka oo isaguo ah waddan isticmaalka doolarka dunida aada u ugu yahay waxyaabaha loo yaqaano danta ama magalanes saameynta dhaqaalaha weyn ku leh haddaba aqoon-yahan cabdinaasir xasan tima weyne oo isagu alaaba ka faallooda arrimaha siyaasada iyo dhaqaalaha ayaa halkan marti ugu ah oo aan wax ka weydiin doonaa bal amuurahaasi cabdinaasir dhowaan waxaa soo gabagaboobay shir ku saabsan laga hadlayey maaliyadda cusub ee dunida ogamia badan afrikaan ay ka qeyb galeen shirkani saameyn nooce ah ayuu qaaradda afrika ku keenayaa natiijada si laga filaya inay kasoo baxdo ee ay saameyn ku yeelato mxu muxuu noqon kartaaamadsataa

mustaqbalka nolosha aadamaha oo si gaara loogu talogalay wadamada loo yaqaano income olow income countrska wadamada dhaqaalahoogu hooseeyo ama layhaahdo wadamada laado unlomeamdaunida sadeaad waloo yaqaano ayaa loogu talogalay in awood loogu siiyo waalatform loogu talagalay in awood loogu siiyo wadamadaasi inay ka jawaabaan waxaa loo yaqaano isbedelka dadaalka loogu jiro kahortega isbedelka cimilada waxaa loo, e, loo yaqaano global warming diirimaadka adduunka oo sii kordhaya oo adduunyada ku yeeshay saameyn weyn ku leh oo dhaqaale oo ilaa afrika saameyn ku yeeshay loogu talagalay wey marka waxaa loogu talogalay platformka e, shirkaa lagu soolaraba in la walaa qabto oo lagu asaaso inuu wax ka qabto kahortega cimilada sbedlsa iyo sidii ay wadamadan eh, aciifka eh, aerner balki ay si dhasale amawaaaayghore amawa eh, uga jawaabbalogu tagala marka wuuu kaga duwanyahay nidaamkan systemkan maaliyadeed ee la rabo in lagu maareeyo oya dawaua kii hore wuxuu ka madax banaanyahay sharcigii lagu aasaasay nidaamkan internatinafinanial systema

dagaalo bulshadoo qeybsan shaqo la-aan faqri ay jiraan in ay adag tahay in wax laga qabto waaaay doonayaan reer galbeedk ee global worming walaga qabto waaa kale ka cawdeen iyado oo daymaha lagu leeyahay ay dhabarka ka jabiyeen wadamadan dartood aanay waxba uga qaban karaynin waay ka hadleen iyaoinlaton jirowaaka adleen wa loo yaqaano fans markay dalbanayaan fanka inwaaweyaan feas dheeraada laga qaado marka nwaxaa loogu talo galay ou kaga duwan yahay uh, waxaa la, uh, la rabaa in waxa weyaan -wa waxyaabaha -la lagaga hadlay la reform gareeyo hay-adaha financialkee caalamiga i m f iyo weld bank siday u shaqeeyaan oo oh, ah si aan eh, la aan -wa waafaqsaneyn in arinkan cimilada adduunka wax laga qabto in laga dhigo hab waafaqsan oo no ka fudud kii hore laga dhigay ka hadleen waxaa kale ka hadleen waddamadan waxa loo yaqaano uh, uh, ted walka uh, income low countrieska loo yaqaano si ay u awoodaan oo loo siiyo fan ku filan oo loogu helo fan ku filan in waddamada reer galbeedka lacagta looa hantida loo yaqaano muxuahaye special

o ataa lasku raacay wadamadii oo fransiiska madaxweynahoogu emanuel macronataa sheegay waaa afrikaanku ka cabanayaan ee ah in waa loo yaqaano debt crisiska in laga fududeeyo danalagleyaaamaka waawei muhiimada ay u leedahay waa inay afriko foyckeedii kor u qaaday laakiin ari dewacagta hoosteed ku jirtaa markaa iyagu waa dalal la adoonsaday la gumeystay markaa okay. iyaga waxdanoo weyn oo ugu jirta majirtee waxa ka ka horeysa horta intay global worming iyo climate change laga hadlayo ay weliba baryoortamayaan in ay xoroobaan oo iyagii baan xor ahayna oo ah waddamo kaba dhaqaalaha waddamada reer galbeedka abdinair shirkan waxay ku soo beegmaya iyadao oo dhowaan madaxweynaha dalka kenya william ruuto uu sheegayey maxahade

markaa waxa waliba kasii daran in wadanka kenya uu yahay wadan weligiia reer galbeedka ku hoos jiri jiray o gacanta ku hayeen oo intii africa sbedlesa ola shuuciya ko waa aadanysa oo wadanka keliya ee reergalbeedka u rabaysme we markaa arinkani waa arin, wa arin cajiib ah maadaama wadan noocaasoo kalea ukasoo baxay reergalbeedk ku xidhna madaxweyne caynka oo kala islamarkaana riski gelin karta naftiisa iyo noloshiis iyo ammaankiisa gelikata marka waaa loo arki karaa william rto in uu daaray kacdoonka ka, ka, ka socda afrika ee ah ditdibiskaa e xoreynta gumaysiga reer galbeedka ee hadda sii e, si galbanaa marka waa dibisk ore mida kale waa ka faadesanaawaa oaaano global order adunyada maamulka aduunka ee dhaqaaqay ayu mku sheega ina ka faaideysanaa أو وحوي أرن كان وح كلو عضينا يا أو على ما دي هاي إن سيدي مالن تورب إنه كهل ليني إن إن وضد يري راي حتى أفريقيا إيه قعنت كوه هين أي, أي مانت صنوا هذلا يعني وح الشيء جسا إنه يدعي فن أي شيء جسا إن ويليام روتو كليه ما هذل ما رح هذا الشيء وح كم ده موزفني أو ستة سو الدفاع ورجل البيت كا نقول قص بكر ميسان واحد دوني سان ومن النولان مرة مننا نو شيء ميسان نه سد أي sida aan u noolaanano anagaa naqaana erayada laga haya waxaa kamid mseni inu yii entoaem loodiiwaligajeed markii rusk sergelaro wadana uganda ayaa suaa ka keen reer galbeedk ole cadoagiaad soo dhawse oisaguamarkalanagaa cadoaaamaaaa kami kagama oo ku edeeyay reergalbeedk oyii waa labawejiilayaal waa beenaalayaal isgookhudbaana rag badan mdax oo ku sheegaya lacagta yar ay siiyan deeda inay ku gumaystan oy raban siaawa looabto mara wyii angu waaa odhan karna lacagtiin haysta lacagtina aad leedihiin wabaa kug qaban iioo oriyaababinaa waba nooma aban kar iali aak hadlay jli selo nika lo yaqaane wariyihii

africa inay u baahan tahay inay midowdo oo mido midka kale u damqado oo ay xoriyad buuxda ay helaan waaa kamid ramavosa oo isaguna usheegay o reegalbeedkkuii a anagu manihin begr manihin markaanu rabno nu ka hadlano n ukrein iyo ruuskao kale an dhedhexadinno begr manihin laakin waaa rabnaa isagu jidita indeaaea eh, n an, qeyb aduunka kanahay islamarkaana aan saameyn ku yeelano

oo dadku ay isu aaad ka dhigto dad aan maraykan joogin maraykan oo lacag badan haysta iyagoo masaakiina ayaa waxay rabaan inay u dhaqmaan sidii maraykanka taasoo anay lacagtooduna u goyneyn markaa lacagta maraykanku lacagaha kale ee wadamadu ay leeyihiin weydisha markaa haddii lacag afrikaanku ay leeyihiin ay samaystaan taasi waay waxay kuu sheegaysaa in waxay keenaysaa

waxaa kamid a waxaea aduunyadii baa isbedeleysa oo waxaean aduunku sadex xaaladood buu soo maray multipolr system wax loo yaqaano oo dagaalkii labaade aduunka wixii ka horeeyey aduya waaisu haysatay waa wadamo badan oo waaweynbaa jiri jira iyo wax loo yaqaano marki dambana bipoler oo wadanka ruushka iyo wadanka maraykanka ayaa ishortaagnaan jira imika markii dambana waay marta mar ruh burbura waxay taagnayd iawaaawaa n maraimarkaamarekbaa meesa laga saaraa reer galbeedkibaa meesha laga saaraya waxyaabaha ugu wacan tusaalaa tusaalo a oo kuusoo qaadan kara in reergalbeedk ataa arika ay luminayaan o sii luminayaan tusaalayaal cadcad baa jira oo ay kamid tahay r etoiawaa kuwii lumiyey laakiin markaad usoo noqoto wadanka ingriiska kenya oou gumaysan jiray maanta saasa u hadlaysaa uganda saasa uhadlaysa ooay ka baxaan gacantiisa etobiaa gacantiiswa ka baxday oo mareana marka meel haystoabao ingriisa uka baxay oou waay ay kadhigantaha waxaa kaloo jirta markaad soo qaadato wadanka araniiska wuxuu lumiyey burukina faso oo eriday

ma aha inaanay gadood samaynin sida ay sheegayaan reer galbeedku maaha inayani ay sameeyeen waxay putinisku ogaayeen laakiin sababtu waxa weeye in ay wagner ay weli baahideedu jirto wadamaduna iskama dilaanoo caqligu ma dilo uun hadba qofkii dawladda ka horkaca ka hor yimaada laakiin haddii la adeegsan karoo weli baahidiisu taalo waa la adeegsadaa

أما سياو بدنا لو كعيو إن مركا تناو كلا مل أوران كريا هذا عدان تنا قلبيه إن هو هاي أفريقانكو إن عواقب هما أي كلا كل مكران مستقبل إن أي كل مكران لكن الدنيا دي بقى إسمه الشيء شيء أو نمان كان وحي سكوها لين بيقبان وحي رجين يعني الدنيا دي إسمه ده شو وحي رجين يعني قلبيه كين ماشاء الله جسار الدانا مركا سو وحوي إن يا جولي سنية مرر ما أفريقانك كعسن iyo eh, wadamada ri loo yaqaano ee eh, reergalbeeda horjeeda guuleysan doonta oo ariaana eh, ioraaoonaa la guuleysa doonaa mise reer galbeedk ayaa guuleysan doon arinkaasi wuxueegya inrer gabeed laga guuleysanao lakin uaal weyn baa saarano waxa ma fududa in wadamada reer galbeedk laga guuleysto sababta oo oh, ah waae nin bartay inuu dhiiga ku noolaao i noomia regalbe dhaaalihiisu maadaaale iskiisku wad mah waa dhaqaale kushaqeeya wadan walba rsorce buleyaa maaha dhaaalekusaqeeya rsoc a laakiin waa wadamo ay kushaqeysta dhaqaalaha wadamada kale iyorsorcka wadamaa kale markaa ga tanaasulaa way adag taha o tusaala wa raniskawanka sirkadaha

waxaan <laughs> laga sameeyo ee waliba afrika dib ugu soo dhoofiyo wuxu ka keenaa wuuu ka keenaa ivory cost buu ka keenaa marka iyo gaano ayuu ka keenaa kama hadi karo marka waay noqonaysaa laba mid bay noqonaysaa waxay noqonaysaa in reer galbeedkii maadaama imika wa gu-aamin doono guusha haddii ukraine ay ku guuleystaan afrikaanku way guuleysanayaan oo ay guuleystaan wadamada barigu ay guuleystaan ris afrikaanku way guuleysanayaan

intaanay keenin haddii wadanka maraykanka u helo war muujinaya oo -wa sheegaya oo cadaymo waaweyn oo seegaa in ay keenaa newknerka wadanka ruushka u kaga horeynaya e, nnerka krainena u baabinaa marka niway marka lasku geeyo ama aa in dunadis la burburto oo nen lasku isticmaalo ama waa ina reer galbeedk maay imaansadaan e, calafkooga oo ay tanaasulaan marka waa egtaha w tanaasuli karaan

horta waxay ka xoroobayaan gumaysigii ugu wey dhibkii ugu weynaya adduunka soo mara oo ah inay robayn, day, e fuhoga, ka xoroobaan dadkii addoonsaday ee lafahooga iyo dhiigooga ka sameeyey lacagta siay uga sameeyeen qofkiibay qaadeen way ku shaqaysteen beeray ku qodeen macdan bay ku qodeen bariishay ku dhiseen guryey ku dhiseen dhiigoogi iyo dheecaankoogii ee dadka afrikaanka ayay ku dhiseen wadamadooda waxa ay e, dunida kale kaga hormareen afrika ay e, kaga hormareenna

مركا إن ويكت تجينا حرية بالدنيسية نيو كولونياليزم بيكون سمين أو هذا جا أركي يا مكا وضمادي أيك تجينا مركي على مدين وحيو على مدين ولي أنا جاله وحنيك جت ضديو يجو أي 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 أطليان مركا تطلبة وحيو قيب قادنا يان وحيك جوريان يعني ومرتم في أفريقيا نقول إسا مرتم في أفريقيا وحلك في الجور أو أفريقيا صومري دانا oo meesha ay ka saari doonaao iskaga meedi doonaan wasadii iyo dhibaatadi eh, kasoo gaahoga marka imikawaa ina <coughs> eh, la jaan qaadaan wadama is urursaday oo ay isku dan yihiin oo sidoo kle lagumaystay aaa kamia jino kale oosi un looumyt o sidaari oumtuaai soth africa oo loo gumaystay sida abid ugu xun loo gumaysto oo la rabay in dadka wadankaa wadda u dhashay la tirtiro

شقيسته وأودي سيش رفت هذي بس سوي علنا يا يراه هذا مو بيوقع بسمية يعني مركا أنا واحد تاني وطاي أفريقيا فرصة أه وين بيوطاي أدي يا دو داود يال وما كسوحة وها أقول يهان عبد الناصر حسن تيم أو أنت بدن أرمها عالم يا أفريقيا بكف الله أو فلقيين تن مرتي جوها أنت نبرنا مشكل لما يدخلكم دونه وحدك قلت يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته